محمد وان بوغادنيا مركلة وحن إلهي ورجينيا عافي sababtuna waxay tahay maxamed laba jeerba mas'uul baan u ahay mar waxaan mas'uul ugu noqday idaacadda radio Hargeysa markii uu yimi taariikhdeeduna runtii sidii uu ku yimid ay kuuga boqol iyo lix ay ka bilaabayso oo ay ku qoran tahay waxaan ahaa qofkii soo dhaweeyey idaacadda waxaan ahaa qofkii mikrofoonka maalintii u horreysay hoos ugu dhigay kursigiisa leekeysiiyey maxamed markii uu hadlay hadalkii ugu horreeyey ee uu xidhiidhiyey ee barnaamijka wacdiga diiniga ahayd ee idaacadda uu ka xidhiidhiyey runtii waxa uu eegaa qof muddo dheer warbaahinta qaar gaar ahaana qaybta broadcasting ka soo shaqaynayay marka maxamed hibo gaara buu leeyahay soo jiidasho gaara buu leeyahay intaasoo qof oo caawa halkaa joogta oo isku timid qofna isagu si gaara laga yaabay in yar u yeedhay laakiin si uu yeedhay laakiin qof waliba isagaa rabitaankiisa iyo xiisaha uu maxamed xiiseynaya darteed ku yimi marka waad arkaysaa maxamed inuu hibo gaara oo soo jiidasho oo qudla dhaqan u leeyahay maxamed waxaan leeyahay hambalyo maxamed waan bogaadinayaa mar kale waxaan ilaahay ugu rajaynayaa caafi
ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم حقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوقشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقلسو حديد نمبركا قابن 121